soo kaxeeyeen waxaa la ii geeyey ninka ahmashiid ahaa. Markii ahmashiid la ii geeyey, inta ahmashiid la ii geeyey ka hor inta baabuurkiinta ay wadeen, hajabaad badan ay wadeen, waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninkii la yidhahdo Cunaan Mooneed. Isoo warijiyaan askari la ii geeyo, askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dhirbaaxay, waa lii feeray. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Ahmashiid. Munaafiq, munaafiq nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inooga degay munaafiqa. Calaamaduu leeyahay idaa tu'mina khaana wa idaa xadasa kadaba wa idaa wacda khalafa. Munaafiq macruuf, ehlu naar macruuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa war degdega, war hayaay soo yaaca, war soo yaaca Soomaaliyeed. Waa Axmed Rashiid oo caawa si bareen ah u toogtay dhalinyaro Soomaaliyeed. Ninkaa dhalinyarada ayna caawa waxa weeye wuxuu ku badbaaday xaq alluu ka nooleeyay, wuxuu yitu allaan ka noolee miyaa teelo lay dhigtay. Ninkaa dhalinyarada waxaa caawa dilay oo si bareen ah toogasho ku dilay oo meydkiisa ka tallaabsaday ninkii loola jiray dilaagii weynaa ee Axmed Rashiid aan maalmahanba ka hadlaynay ee dhalinyarada Soomaaliyeed leynayay. Ninkaa dhalinyarada waa comedian, wuxuu ka hadlay arrintii Sharma Boy uu wax ku ogaa. Fiidiyoogu soo dubayna chanaalkiisa waa laga saaray, isagana geeri xabaal isagoo meyd a baa laga tegay dar aluu laakiin caawa ka nool yahay. Waa kan isagoo hadlaye, bal aan dhegaysano dhibaatada iyo dhaawaca ninkaa dhalinyarada a gaadhay iyo ninkaasi dhibaatada u geystay inkaar qabahay, bal aan wada daawano. Deedna waxaynu ka odhan karno iyo in Soomaali weyn oo dhan ay kacdo ayaan u baahanay. Sida libax asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii lagii dilay waxaa waaye, maadaama aan cadaalad iyo xaqa ka hadlay oo aan ka hadlay rugta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Dirji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeenimo waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof. Waxay yidhaahdeen walaashu baaba kuu qaar aan aqoon u leeyahay. Waxay yidhaahdeen miyaan u hadlaynaa shukubaaba, markaasa ku yidhi haa waa diyaar mustii, aqoon aan u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo brother waxaa rabaa inaan kulaadlo oo kulan kulmo aana kulaadlo kaana hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaaba ku saabsan. Waxaa yidhi brother diyaar waaye, waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago, markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan brother intaa kuusoo wada hadlaynaa ina wata. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa laigu karwacay ninka la yidhahdo Ahmashiid. Ahmashiid markii laigu wacay, ninkan dhalinyarada ah nimankan uga sheekeynaya u yeedhay waxaa soo dirsaday dilaaga weyn ee Nairobi dadkii kala yarayay. Waa Axmed Rashiid ayaa ninkan raadinayay. Deedna wuxuu u dirsaday dhalinyaradii dragiska ahaa ee waxa weeye gebigood waa maqnaa ee rafuucal qalimka ahaa ayaa ninka loo diray, qaar ka midana oo isgaranayay. Waa la wacaynu hebel miya haa noo kaalay. Gaarigii baa la saaray. Axmed Rashiid dilaagii weynaa ayaa markaa goobtimi. Dabadeed maxaa dhacay? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha laga kaco, war Soomaaliya meesha laga kaco. Sida libax intay joogtaa waa ku iwaarayaa anigu. Waxaa siri haddii aad kabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayd, because Axmed Rashiid wuxuu hawshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga doorada wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wada hadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho Jam Street Alxayaad, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin la igu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay, waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof. 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskii u kaydaday, dooriyaa layla soo baxay. Toori markii layla soo baxay, anigi markii waxaan waa istaayey oo waan isdejiyey. Waa la iskii u kaydaday markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo. Sidaa layla gudurba, waxaa yidhi tiri baraad waa dhibatay. Intaan la dhimanin ka hore, geesinimo u dhimo. Gacan ayaan u qaaday, markaan gacan u qaaday waa layga badiyey, maadaama layga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Haddii murugo iyo dhibaato iyo calool xumo qof bini aadan ah ay nafta ka goyso,
دادك الصومالية دعوة داون دون برنامجك ها يو أنك أو داون ناي عاو حارض يدو مفرد يدو أحمد رشيد يو عاندا على السي إيمان لا وها أفرت قبل بلك كتمي لبذانين أيا وح الله علي وحي لن يردي نيروب شوكت حتى قبل كسو هذا الشيء قبل داس غير إنه الماء يكون مقطع لما يقال كنت صدح ساعة الصومالية أيضو لكفصان أيوه ولا قاون يوه أو في اللي جا جري يبقى لسه قالين دونا بره برشدة وحصل يا بنا هاو علماء دي نيروبي شوكت هاو علماء دي إلى أين هاو علماء دي كتاب كسيدي مسي أحمد رشيد يكوكاي وحي وضطوي المفوفو لا لا ما هاد ذكره هاو علماء دي الصوماليين هاو شيخ أمل هاو شيخ نكن ورشي شبلي شيخ شبلي shalay ba gabar soomaaliyeed waa tuu arinteeda aanu ka hadlaynay oo maqnaysay gar iyo gardanba yiri halka mare ma gabdhaha uun baa la qaban yeqaana ma waxa laga fadwoon karaa heesaha ma waxa laga fadwoon karaa kiin jaamacba lugta qaawisay ma nastaaxay inda halka ka heesto uun baa culimada soomaaliyeed ka hadashaa khaasatan kuwa Nairobi jooga maxaa looga hadlay dhalinyarada soomaaliyeed ee suuqa dhex saxab waxa way lagu tooganayo maxaa looga hadlay gabdhaha soomaaliyeed ee maqan ninkaas habeen hore wuxuu yiri kelib kisa waa soo gelinaya qayb kamid oo soo gelinaya waa daawadota hadii aan dhinto buuriyo xaq baan ku dhimanayaa hadii aan dhinto xaq baan ku dhimanayaa hal la ogaado waan ka caawo ku dhintay cid waxa sameeyaysana waa Axmed Rashiid shalay wuxuu ku gaban jiray super power baan dilaa maanta laakiin youtuber iyo fanaan iyo wadaad iyo mid yar iyo mid weyn cid kasta bastoolad buusita madaxu xabada kala dhacay culimada Soomaaliyeed waa joogta maxay ugu hadli waay maxaa looga fadwoon waay maxaa runta loogu sheeg waay ninkan cid uu bixiyay ma jirto ninkan waa reer Gaarisa Gaarisa ku dhashay Nairobi buu ku koray inta ku leekaday hadii cidii qabiilka buunbuuni jirtay ee qabiil ba sidana een hadii qabiil wax taray marka ando mister ando fadida bur een ay yuhmaan yinnaalad qooshan oo qof laga dhigay gabadhu u booteenayay oo ulaha maryaha ka saariyo waa qaawinaya waa gabar heer muqdisho waa gabar hawiya hadii qabiil wax taray waxa idin sheegay xaraamiyinta inaad qabiilka ku awkaasadaan daalinkan maanta inankan sida u dilayo iyo gabadha la laayay iyo wiilka kale la laayayba waxaad ogaan ninkan waa la ogaadeena oo Gaarisa ku dhashay oo koonfurta Soomaaliya aanu NFD koonfurta Soomaaliya aanu aqaanay dal xog lugu haysto hadii qabiil wax taray Axmed Rashiid qabiil ma yaqaan waa dalin la kor dhigay oo la hoos dhigay waa nacalad qooshan ninka uu sida u galayaa waa ogaadeen isaguna ogaadeen buu sheegtaa waa isku qabiil ando gabadha uu leeyahay waa ku qaawinaya waa gabadh hawiya oo reer Muqdisho deeq darajaha oo madaxa xabada ka saaray oo waxa weeye uu dilayo rabay inuu dilo ando waa nin hawiya markii waxaan idin sheegay dadkiina durbaanka loo tumayo 10 sano idin la hadlayo 10 sano 10 sano idin la hadlay madax ku tidi way dhaaftay bukaan socod ba maanta idin kala dilaya waa inaad meel uga soo wada jeesataan hal meel waa inaad uga soo jeesataan sida libax in oo yuta qara baabuur gistaan baabuur gurkay gistaan ayagoo hajabaad iyo aan wada yirbaaxi gacan qaad wax walba waxaa dhacday inay dhahaan yar liidaa dhacdaan model iyo tuma jirtaan abadan waxaa balan waa inaad meel saaro oo nabigaalkii sanabad ku dhawaanid waxay yiraahdeen adigoo aan bujirtaan ahayn waxaad bujirteen oo dadku dhaqleeyaysid waxaad xidid dadil bujirteen bujirteen waxay ahaayeen dad weyeshay dad xirxiray dad weyeshay dad gumaaday ee gacqaad baro badan waa midkaan idin sheegayay ninka dhalinyarada markii la dilay waxa la yiri adnan model iyo nimanka kale waa ma jirteen oo weyeshaynay sidan u galeen eeg waa falsafad la soo dhiibay social media ka socota la doonayo in ummada Soomaaliyeed lagu kala irdheeyo qof kasta oo dulmana ana qabiil loogu hiliyo kii la dulmayna qabiil lagu dilo hadii marka qabiilkaas wax taray hadii ay jirto hawiyisanka daaroodisanka majeertisanka niicdan iyo sheekada yar koombad ay haday xaq tahay oo jirto oo ay wax goynayso ninkan sida loo garacay Axmed Rashiid sida u dilayo waa in ogaadeena dadayay
waxa la yeey ma jeerteen baa u daba dhaqaysan ma jeerteen oo ma jeerteen iyo ogaadeen hoy hoy ma dabeecadada maanaad ugu dayaysaa ma jirkay dabqanayaan kugu oolin buka socdo qabiilkan ma jeerteen kan iyo ogaadeen kan waxa la kala gurgurayeen suuqa sooto markii la doono la isku qaado liyaado daaroodiisan eb galkan iyo mursadahan iyo abalgidirta la kala guriyo soo kala isku yaada hawiyisan iyaa waxa loogu shakeeyay war dadka anaga u nool anaga indhow ah oo anaga aqli u ah oo anaga runta sheegayna oo anaga umada Soomaaliyeed xaq ogeysiinayna hadii culimadii aamustay hadii siyaasigii aamusay hadii wax garadkii la fiisay u baqay war anagu jir baan ku noolay aryoomkayga waa hela wuxuu yiri daayirki jiray nin qaroon heenugu waa xaraar luwaaqooda hela qarsado waagu markuu bariyay walba aryoonkiisa isaga doonta dal baan joognaa amni leh oo Yurub aan ku noolnahay laakiin waxaan idin sheegayaa qof kasta oo xaq ka aamusa oo daalimintan iyo mashruuca kan la soo qaatay umada Soomaaliyeed uu kala irdheen yahay dhul leh waa reer qasax border waa reer qura imran waa reer meegaag yasi hale waa reer imkana sayay damal wax ka jira ma jiraan waa nin waliba danaystay calooshiisu wataa wixii calool baan keed lahayn hunguri baan ceys lahayn maxaa cusub leena daasay barnaamijkan iga lagu dilay jeerteen baa daba dhaq u tahay haddana xalool yamee jeerteen daba dhaq ma tiide mursada daba dhaq u tahay waa fiil la soo dajiyay laakiin gabadhna waa maqan tahay waxaan sugeynaa hadaan laga gaarin iyadoo fayl laga galo qaawan wiilna waa maqan yahay markii uu dambaysay xabadaasi dhacay wax marashid ku riday waa kan wiilkii kale isku soo celi baax way soo kaxeeyeen waxaa la yigeeyey dhiga cabashid ahaa warkii cabashid la yigeeyey ee taxbirshi la yigeeyey koorad baburkii tay wadeer hajabaad badan ay wadeen waxay yiraahdeen waxaa next ah oo ku wax jiray la dhig liyeen cunaan moode madama uu yahay jirteen marka waxaa dhacday ila ay isoo wareejiyeen askari la yigeeyey askari walba la yigeeyey wuxuu igu sameeyay gacaqaad واللي رباحي واللي فيري كدب وحال علي اللي يوريجي كدب اللي يجي لك يا عبرجيد عبرجيد برك اللي يجي وحيري وقنا حي وتجي انا وعزار وحيري اريق رالي كبيه وحي صوب على بابا وخيالا لكن رالي كبيه وحلو منافق منافق نبي عليه الصلاة والسلام وانو قدق منافقة على مدولية اذا تؤمن خانة وإذا حدث كذب وإذا وعد خلف منافق معروف أهل نار معروف نك أصدر وإسقى مركو يمين الحيلو وان كان حيا سيد الوجود لما كان حيا إسقى أنا أصدر إسقى أنا اللوكي إسقى أنا جو أنك وجود بيله محانا نك الرعي نك مسج بلا دحر مركي اللي دلي أيام مسج نلوديبي قفك مركو النحو وحي لوجو برنامجيا ومركا وحي حظ يمسك عيش أوتوماتيك بيوقف annan baan u dilayna oo ma jirteena baliir wadii kugu xajinayna waa si message kan ninkan hadhow markuu wixii la wareesto wixii dhacay uu sheego horaanaydu ku sheegay shirkad imaraad ba ka dambeeya kenyaat ba ka dambeeya suuudi ba ka dambeeya waa in ay bilaabato baraha bulshada ka bilaabato dad Soomaaliyeed oo walaalo is haystay la waayo markii hore filku waxa daaroodiisan iyo hawiyisan filkii daaroodiisan iyo hawiyisan ku idirisan ku u dhamaaday dadku waxa ay fahmeen waxa la yiri hawiyaha hadana si kala jajabino ilaa baash waa basal qabyaalad waa basal ilaa ay baxaawi baxali ma tagto ma hadho hawiyihi baa la kala jabiyay habar gidir abgaal murusade xawaadle iyagii baa la si kala jajabinaya daaro kale waa sidaas oo kale markii hore mareexaan kablalax si kala jajab leen ka saah dhinac u saar ma jeerteen ogaadeen waa falsafad imaaraad lacag bixinayo saddex ilaahay loogu dhaarto oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi soomaaliye dalyarada Soomaaliya social media ku jirta marka laga reebo intaan anigu ogahay Imran iyo Yasiin Haliyey iyo nikliyaado Captain Ayub oo isaga si bareed loo yiri bareed loo yiri lacagta inta la qaata waabisa waa markii uu dawladda nabad iyo nolol si toos ah ugu biiray oo dawladnimada qaranimada u taageeray Captain Ayub falsafadan marka Soomaaliyeen ma Soomaaliye badh ku jira lacagta loo soo dhiibaya Imaaraad baa bixinaya waa kala irdhaynta umada Soomaaliyeed meesha kaliya laga gali karaa waxa way wari waa qabyaalada nimankaasna waxa shay waxa dhayn lacagta qaata nin walba kanta kun afartan kun sadan kun sida loo kala cod dheer yahay sida loo kala aftahansan yahay sida loo kala cod karsan yahay sida dadku wax looga dhaadhicin og yahay qiimaheeda qaadanaysa ma qajida hebel miisaankii soo lacag abu qaata inta af Soomaaliga ugu yahay lacag abad qaadanaysa kanta kun afartan kun lixdan kun qaar rag baa boqol kun lagu baayacay anuu hebel oran maayo
رضيقي لكن محل ربع ما كانوا ويدينوا الصوت وحيت هنا وحلي بس إذا أنت قبتها أنت بقى نصعتها أنت بقى ما كان نيروبي كشيء ما سجلا ما شرتين كأوجادين كمرصدها حواضها يوم لا ورقيه بس السوشيال ميديا قرب قرب وهو جوا قرن ما دونه ماشوا قبحدو كل سؤال اللي بعد ميديا دي غرالك أي محاكو كل فعيلة بتخلع عاد إيزو أديك اللي يرتاسي عليكو أبوز ولا إلى إيباد وعاد إلى هذا الشيء وحوي واقحوا أي محاولة هنا إلى إيكيرا يد اللي يرتاسي وعاد إلى هاجر سوبر باور وعاد إلى أدخل راس إنت اللي يي كصاحبتي وحالة اللي هي درت خميرة درت هذا وحيه دليل ما تكجوا من هذا الحوك إقبال يمتقى قوة دليل تازي وحي إيش تان أموت حتى فا أموت تاسي أو أهد إللي هنا وقادين بمقال كان وقادين كتريا أنا أهد ما تدير في الجرتة ما دام أكبر من الجرتة ما حصل إيه لايب أو حرج لايب أو مقال الدوباي مركو حال عضي إن أي نادات شرب بوئي هذا كان وكسع العلم يورالكي أغادة وهذا كان مركي اللي دليه لوشاكي سيدي وحواركي وعوشيكي لكن مساج كان لفت الكيسة أي يقدم وين بقى وجهت إنه كتبو لكن معي قلت لا نيما نكدم بينا ما قصلو نيما نكدم بينا ما سي قصلو وحي صو مدفكيان وصو هاقاتيان يمينا ذي سودي ما بوا قبنا إنا ما قصدي تنبت كنت على تلا طور الهيك يرتوا قوة هذا هو قبتها هو ذا هو قبنا إنا ما قصام فورا إنا وليه ما سيد كم هو جد بسؤال جد بنيا وهذا إيو دراما هر لنا نقله وهذا يسي بي هر لنا نعير سيو لكن ده أنا هلق فرنا وأدنى هوا نشجنا كوس علي بعو حنا كم تيران وحبك كم تيران فيلين كاس وحبك كم تيران صومالي وإنات كعدان قرب قرب استاند أبو قاضينك mana baxtiye ee loor jiray bo mar afrika istaag buur somali waa inay istaagta ku soo xoliba inay ugu soo ooyaan aba is ay da turi aya wota turi aya ugu dishay dika ee waxaan aqlay ka dib inay da turi aya dadka ku dishay aba turi aya wota waxa yiraahdeen ana wadal ee dalir oo asaga dabada asad hadii dabad ku looraada magaalka anaga rabbariin وحال عادي بيرح برشيدكي وينهم واكو حماي وحياة فلكفوش علو وغدفي وركي اللي يناوحي اللي يجوغيي وجيجي قدر الاوع على اللي يساري وحال ايه متري سران لغو وحال ايه متري وحال ايه سبي ركي داي دوك داي رشكب شرمو بوي وحوحا اسمينيا فيوز ترتينا وحوحا اسمينيا إنه متقالي أو قبل إيه واحد دريو أنا قبل حالة إيه ده وعيوا سؤال ده ولا شيء ده قيوا قدرت وين دبعت له أي واحد يسوع ورتين أنا اللي يسوع وجهي درت حق أكالي أنا قبل مرة ما قبل لا حالة إلى كهل حق أي عدالة ولا كبخي منك كبر خايف أنا كقبلان حبلا هذي أو متقال إيه تعلو لما أنت حبلا إيه تريو وحارو دبريا حقه وحارو نبنا يا عدالة مركا أصحابي عدالة يرتكلي طول عصر صعدة وحار أولي وحار وحالي هاي أي غالة حالي أي الله صعدة إيس إلالية عدالة متخالي عدالة اللي هو أبوالي صوبالي هدي أنا حيش ود إيو متخالي وحول الله دي هايزي عن حل مالك قسلي عن حل مالك فرحي توكل هو توكل هذا ديك فرحية أنا فرحي إلى محدوريا عن إبونا بحال عند إيه استوجن تاسي وحواي وبرياء الكبرية إنا لله وإنا إليه راجعون وعلى الحنون وحل الدعوان كرو ولا دقيسن كرو وقف بين آدم وإنسان إنسان إسكت داك مسلم كما هذا يعني قال قف كده يه قال بانكو تنم دعوان كرو إسكت داك قف مسلم بحاله لو قدوم رك طارك تان أنا ماشى كعذان سوماري كعمه هاي سبب ستان لأن يرتا سوماري إن أن أستغنو هك يضمر دعوة شد هذا كل يوم بحنا وإنا دوح الله عليه وحي أب قبل كرتين هذا قيّن كرتين
يو هداد اوي كرتيد يو هداد حقوري كرتيد يو هداد وحبر بريم كلاي تو عاد وح الله علي قف البوح اووضو او قبن كرو وين رياضة صوماليه اللو غبتا احمد رشيدنا اما محكمة لسوه تاقو اما يسوغو النور لسوه قبتو وبرحاد لسوه استاجو هذا الوي دي ستاني هذا البدل مجر ورسني النبادينو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.